kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ku barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 9-da 2022. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah: faraha ayaan kala baxnay dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Roble, mid ka mid ah guddiyadii ka howlanaa dhexdhexaadinta oo sidaasi yiri, haddaba sababtu maxay tahay waan idin faahfaahin doonaa. Ma burbureen mise way socdaan weli? Wadahadalladii Farmaajo iyo Roble yaa wareer taagan ayaan idin qaadaa dhigi doonaa. Siyaasiyiin dalab cusub soo jeediyey kadib burburkii wadahadallada Roble iyo Farmaajo. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo si kulul uga hadlay dagaalka ka dhex qaraxay Farmaajo iyo Roble ee aan weli la xalin. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawadee haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir haddii aad horeyn ula joogtay, na sii share gareen muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wacan aynu ku bilowno, dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in dhexdhexaadintii Farmaajo iyo Roble ay faraha kala baxday kadib markii ay wadahadallada ka socon waayeen garabka madaxweyne Farmaajo. Waxaana hadda gebi ahaanba burburay rajadii laga qabay in dhinacyadu ay heshiis ka gaaraan khilaafkooda. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in Galmudug ay waqti badan ku bixisay oo kala dabqaadida Farmaajo iyo Roble, isla markaana ay muddadaasi ka dayacmeen howlo badan oo maamulka horyaalay. Wasiirka ayaa caddeeyey in hadda Galmudug ay faraha kala baxday dhexdhexaadintii labada mas-uul, wuxuuna garabka madaxweynaha Farmaajo ku eedeeyey in dhankiisa ay waxba ka socon waayeen. Socodsiinta wadahadallada waxaa lafdhabar u ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiye Maxamed Mursal isku dayo qaatay in ka badan waqtigii loogu talagalay ayaa lagu bixiyey xal u helidda khilaafkaas. Laakiin albaabkaas waa uu soo xirmay ee shirkii iyo dadaalladii socdana albaabada ayaa loo laabay, ayuu yiri wasiir Falagle. Waxa uu sheegay in sababta keentay in laga quusto inay sii socdaan wadahadallada ay tahay in la waayey haba yaraatee wax isku soo dhawaansho ah. Si walba oo la isugu dayay waxay isugu soo aroortay in wax tanaasul ah la waayey, xaaladduna waxay ahayd mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, ayuu yiri. Sidoo kale wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in hadda madaxweynaha Galmudug uu ka dhex baxay dhinacyada, isagoo sheegay in maamul goboleedyada kale ay fursad siiyeen haddii ay xalin karaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waqtigii aan ugu talagalnay iyo juhdigii aan ku bixinay wadahadalladaas way socon waayeen, waxaan caddaynaynaa inay guul daraysteen dadaalladii aan wadnay, ayuu yiri. Waxaa intaasi sii raaciyey howlo badan oo horyaalay maamulkeena Galmudug waxay u dayacmeen in qaranka Soomaaliya uusan jilbaha dhigan, balse hadda waa naga soo afjarantay hawshaas, xalkeedana waan keeni weyne, ayuu sidoo kale sii raaciyey Axmed Shire Falagle oo ah wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, balse mas-uul ka tirsan Filla Soomaaliya wuxuu sheegay in wadahadallada ay weli socdaan filayaana inay guul ku soo dhammaadaan. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Ilaa haatan la xalin la'yahay khilaafka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu bilaabmay markii uu ra-iisul wasaaraha xilka ka qaaday agaasimiyihii Adanabad Sugida haddana ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo Faadi Yaasin Xaaji Daahir. Tallaabadan ayaa waxaa ka soo horjeestay Farmaajo waxaana ku tilmaamay mid sharci darro ah, isla markaana dhankiisa waxa uu isna magacaabay taliyaha Nabad Sugida isagoo Yaasin Fari u magacaabay. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isku maandhaafay xilka qaadistii wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo magacaabidii uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay isla wasaaraddaas Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena aad u mucaarada xukuumadda Farmaajo. Balse duluucda iyo xudunta khilaafka ayaa ahaa arrinta ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsaneed hay-adda Nabad Sugida oo la sheegay inay shabaab dileen. Walow waa la shabaab ay dhankooda beeniyeen warkaas lagu daabacay warbaahinta dowladda ee ahaa in ikraan iyaga afduubteen kadibna ay dileen.
عدالة هرادين تيكران يودا هادالة اللومر ايا نقطي ميدو قلاف حوغن كرداشي سودو كله وحا قلافكا كيني كدي مركي او رجل وزارة او بوغشكو تاقي دالكا كينيا لكن حفيزكا روبلة وحوحي لغاسي شيغي ان قلافو او دحيو لبدا مسولو سنجرين بوغشادا روبلة وحي موجيسي انو دقن يهي حريركا ديبلوماسي دا او دحيا لبدا ودن لنكا كله بلوغي بيشي اغو سي سنت كان farmaajo ayaa soo saaray wareegto madaxweyne oo ku hakiyay in hay'adaha dawladda ee galaan heshiis samaysa afgarad taabanaya siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga dalka qoraalka farmaajo waxaa lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaran iyo madaxbanaanida dalka wuxuu xeer madaxweyne ku joojiyay in hay'adaha dawladda ee galaan heshiis samaysa afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga balse war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska maxamed xuseen roobla oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgarsiinta ayaa lagu sheegay in hay'adaha dawladda ay sii wataan shaqadooda markaasi kadib ayaa waxaa dadka qaar oo siyaasadda u dhundulayla ay sheegeen in marka la eego qoraaladii ka soo baxay dhinacyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u muuqdeen in khilaaf soo kala dhex galay farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble kaasoo la xiriira kala aragti duwanaan ay dadka badan u arkaan inay salka ku hayso awoodaha dastuuriga ah inkastoo ra'iisul wasaaraha gaashaan ku dururay in uu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo farmaajo siyaasiyiin ayaa dalab cusub soo jeediyay kadib burburkii wadahadalada farmaajo iyo Roble Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ayaa dalbaday in guddiga waawaanta ka dhexwaday madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ay caddeeyaan mowqifkooda waxay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in dadkii wadahadaladaasi waday ay ummadda u caddeeyaan xaqiiqda jirta iyo cidda xalka diiday si loo ogaado mas-uulka diidan in horumarka laga sameeyo arrimaha taagan sidoo kale waxay si wada jir ah garab istaag ugu muujiyeen ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyaga oo ku booriyay inuu hore u sii wado arrimaha doorashooyinka maadaama ay tahay midda keliya ee xilligan isbeddel horseedi karta cabdiraxmaan cabdishakuur Sameey ayaa yiri ujeedka ugu weyn ee uu farmaajo ka lahaa wadahadalka waa in kiiska Ikraan la xagal daaciyo waqti la iibsado si uu ugu sii kabto filasho waagi xilka looga qaaday agaasimihii hore ee NISA iyo in la hakiyo dardarta ra'iisul wasaaraha ee gacan ku haynta hay'adaha amniga dad badan ayaa isweydiinaya muxuu ku diiday tanaasulkii uu Roble sameeyay wuxuuna doonayay inuu kalsoonida ka dilo dadka uu Roble magacaabay loona tusiyo in uu ka degi karo hadaba farmaajo tanaasul iyo xal laga sugi maayo ee qoladii dhexdhexaadinta waday mowqifkooda shacabka u cadeeyeen uu yiri dhanka Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu isna yiri waa cadeyd in farmaajo rabin wada hadal iyo tanaasul midna mana ahayn wax horey looga bartay in wax tanaasul la sameeyo odaytinimana muujiyo oo ku mahadsan yahay ra'iisul wasaare Roble inuu muujiyo wax kasta oo tanaasul ah si xal loo helo ama dadka dadaalada wada ay u soo qoostaan waxaa laga doonayaa dadkii wada hadalada waday inay ummadu u cadeeyaan xaqiiqda jirta iyo cidda xalka diiday sidoo kale waxaa laga doonayaa inay garab istaag buuxa u muujiyaan ra'iisul wasaare Roble waxaan u soo jeedinayaa in uu hore u sii wado dardargelinta doorashada maadaama ay tahay wadada keliya isbeddel keeni karta dalka lagu samato bixin karo cadaaladna lagu xaqiijin karo uu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu dambeyntiina madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo khudbad ka jeediyay shirka golaha guud ee qaramada midoobay ayaa dul istaagay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya dagaalkii Itoobiya khilaafka kala dhexeeya dalka xabadda wadaaga ay yihiin Eritrea iyo qodobo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhamaaday farmaajiye ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen roble waxa uu soo jeediyay inay xal ka gaaraan waxyaabaha isku hayaan jabuuti waxay ka walwalsan tahay khilaafka madaxda sare ee dowladda
iyada oo dalka ku jiro xaalad kala guur ah. Dareenkeena waa in xal loo helaa si aanay saameyn adag ugu yeelan jadwalka doorashada, ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti oo ka hadlayay kulanka qaramada midoobay. Khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda waxa uu saameyn taban ku yeelan karaa doorashooyinka, balse xalka looga hortagi karo waa in waanwaan ku dhammeeyaan Djibouti. Xaqiiqdii way ka walwalsan tahay xaaladdaas, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Gele. Jamhuuriyadda Djibouti waxay codkeeda ku biirisay dalalka, hay-adaha iyo ururada caalamiga ee ku baaqay in xal nabadeed lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Janaalka Xulashada. Wararka dawshadeena wacan ay la socodkeena cudoon, waad ku mahadsantihiin, nabadgelyo.